Tani waa basal oo ka mid ah qudradaha laga tacbo dalkeena. Jowhar waxay ka soo gashaa dhinaca gobolka Hiiraan oo ka mid ah maamulka Hirshabeelle. Suuqyada lagu iibiyo basasha ee Jowhar ayaa xilligan laga dareemayaa inay ka sii yaraanayso maadaama gaadiidkii keeni jiray qaarkood aysan imaan magaalada, kuna soo gudubto doonyo iyo waxyaabo la mid ah oo aan awoodin qaadida xamuulka gawaarida waaweyn. Qaar ka mid ah ganacsatada basasha oo la hadlay warbaahinta City ayaa sheegay in xilligan suuqa laga dareemayo yaraanshaha basasha oo xilligan aysan imaan gaadiidkii keeni jiray basasha. Mahad Muuse Mahdi. Baradhada kiilada waxaa waaye 28, basasha waxaa waaye 22 ilaa 18 waxa u dhexeysa kiilada baradhadana 28 saa kuu sheegay. Basasha kiiladeeda midda waaweyn 18, dhexdhexeenka 20 tan kale yiirista 22. Marka ani lii keenay loorkii wuxuu ku yimaadaa 6 mise 6-2 mise 6-3 hal kiilo bardaana lagaa rabaa 17 waa lagu siinaa kiilada. 6 kiilo waaye kiiladii 17 waa lagaa siinaa. Loorka baradhadan waxa waa kiishkii 100 $56. Basasha loorkeedii adiga 6 kiilo ku imaadaa loor marka hal kiilo bardaana lagaa rabaa 6 kiilo 17 kugu dhufanaya kiilada. Waxay ku yimaadaa qaab markay baldiyeena ka soo baxdo ee soo gasho kale buurane. Buurane markay ka soo baxdo ilaa adiga Jowhar waxaa lagu keenayaa doon. Doonta dameeraa soo qaadaa, dameerkii xamaaliya soo qaadaa, xamaaliga intuu ku keenayaa. Waa ujeedaa hadda basasha camaash ku hayna ayay dhan seeyo eg tahay. Baradhada waa ujeedaa doona lagu keenayaa. Markii kow inta suuqan waxay naga soo geli jirtay beeraheena. Baradhada markii baladweyne laga keenay baabuur caadi u keenayay. Baawurka intuu soo istaagay laakiin hadda doona lagu keenoya. Basashii iyo baradhadii, basashii oo baladka laga tacbi jirnay biyaha lagu deeyay. Biyaha waxaad buuqda saameyn weyn nagu yeelatay, wixii dhan waan u qaaleen. Haa, kiishka baradhada 55 aa fuushay. Awal halkii uu ka ahaa jir $140 rebis. Maxaa isku dabaray iyada intaysa ka dhammaan oo xoogo ku taala adirsanay. Haddii kala suuq leedu waa iscaawiyaan, qof markii wax ka maqan yihiin, qofkii wax u yaalaan oo qof kale ka sii qaataa. Saasa sameyne. Waa kala duwii markii hore 12,000 gadeen, hadda laakiin 20,000 la gadooyaa. Calaakiin 6,000 fuushay. Haddii u boodato 12,000, 13,000 basasha u kala waweyn tahay waaye. Mid 20 xabbis ka noqon xadeen. Waa weyn mararka qaar haa, mid bukada ku galeyso. Ilaan qofkan waxaan kala soo caayay moogtahay. Waa weyn haa. Adduunka dhan waxa ay ka dhac ka deg waaye. Anaka markaan soo qaadayna jawaanka soo xirnaana la siiyaa. Ma aynay hal xabbo lagu miiraayo. Inta soo kiila qasaari kartaa. Mahad arkay warbaahinta City magaalada Jowhar.